السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هم وناكسن داوديال ملك استوى دلالتي الكاس وعطان تي في قرن الجبوتي وعاد كوسو دواتان وروح دلك يدود النكسو قاري وركنا داوديال وحامكو بلعبينا قضبادا وقدور كرون داوينا هالجمهورية دا يا كقريب قادنا يشر مدحات كلام يشدنا دي ميدوغا أفريكا وحانو قاري مقال دي أديس gudoomiyihii baarlamaanka dalkaasi Cote d'Ivoire oo sheegay in xilka iska casilay ayaa dhinayna wararka caalamka. Dawadayaal kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warka TV-ga Djibouti ee caalamiga. Imika aan waxaad ku soo dhawaataan warkii waafaafsan oo aan ku bilowno bisinka ee Bismillaahirrahmaanirrahiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa maanta u gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia halkaas oo kaga qayb qaadanayo shir madaxeedka 20-aad ee Midowga Afrika kaas oo furmay maalinta berri kana furmay magaaladaasi Addis ee xarunta dalkaasi Ethiopia. Shir madaxeedkaas ayaa waxaa sanadkan diirada lagu saaraya xaaladaha qaxootiga ee qaaradda Afrika iyo xoojinta istaagarsa ka dhexeey dalalka Afrika sidii loo dardar gelin lahaa. Shirkaas inta uu socdo hadda ayaa waxaa madaxda qaaradda Afrika ay ansixin doonaan heshiiska waxzaafsiga xorta ah ee ka dhexeeya dalalka qaaradda Afrika kaasoo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si rasmi ah doorbid gaar ah u siinayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa inta uu shirkaasi uu socdo kulamo kala duwan ula qaada duulaha qaar ka mid ah madaxda ka qayb qaadanaya shirka madaxeedka qaaradda Afrika. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa garoonka caalamiga ee diyuuradaha ee Bole International ee ku yaalla magaalada Addis ee xarunta dalkaasi Ethiopia ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda jamhuuriyadda federaalka dalkaasi Ethiopia. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda uu qacan qaaday mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya shir madaxeedkaasi dalalka Midowga Afrika ee warkacaya madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya madaxa diblomaasiyadda ee Djibouti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana kulankaasi shir madaxeedka ah ee Midowga Afrika ee 20-aad uu ku soo beegmaya xilli qaaradda Afrika ay ka jiraan marxalada kala duwan oo hadda qamidooga Afrika ay u taalo sidii loo dardar gelin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dalalka midooga Afrika. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda qaaradda Afrika ee aaminsan in la dardar geliyo wada shaqaynta iyo sidoo kale isdhexgalka bulsho ee qaaradda Afrika sidii looga gudbi lahaa dhammaan caqabaha kala duwan ee hor yaalla dalalka qaaradda Afrika. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda kulankaas uu ka jeedin doonaa qodobad ballaaran taas oo kaga xog warramayo xaaladaha kala duwan ee Afrika iyo doorka Djibouti ay kaga jirto xoojinta iyo sidoo kale kor u qaadida qadiyadaha qaaradda Afrika ee xagga ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. waxaana kulan madaxeedkaasi 20-aad ee la sugayo maalinta berri si rasmi ah u furma uu noqonayaa mar kale fursad dib u habeyn loogu sameynayo hay-adaha kala duwan ee midowga Afrika kaasoo qorsheysan kulankaasi in lagu soo qaado dib u habeynta midowga Afrika iyadoo kulankaasi sidoo kale lagu dooran doono gudoomiyaha cusub ee sanadka hogaamin doona dalalka qaaradda Afrika oo loo dooranayo madaxweynaha dalka Masar isagoo xilka kala wareegi doona madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame. haddaba daawadayaal magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa waxa ay marti gelin doontaa 10-11 bishan ee shir madaxeedka 20-aad ee dalalka midowga Afrika. Shirkaas ayaa waxaa sanadkan halku dhig loogu doortay xakamaynta sababaha dhaliya qaxootiga Afrika iyo sidoo kale barakacyaasha dalalka qaaradan. kulankaas ayaa waxaa madaxda iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika ka qayb qaadanaya ay diiradda saarayaan sidii xal ay ugu heli lahaayeen dhammaan dhibaatooyinka ka jira qaaradda Afrika oo ay ugu horeyso xoojinta ammaanka iyo sidoo kale daryeelka dadka qaxootiga.
sidoo kale ayaa waxaa qorsheysan in kulanka madaxeedka 20-aad ee dalalka qaarada Afrika ee furmaya maalinta berri lagu soo bandhigo dib u habeyn mugle oo lagu sameeyo ururka midowga Afrika sidii ururkaasi midowga Afrika uu uga jawaabi lahaa dhammaan xaaladaha kala duwan ee ka jira dalalka qaarada Afrika. Saas ayaa waxa ay ku dhigan tahay warmurteedka ka soo baxay fadhigaasi ee berri la isku yimaaya gaar ahaan shirkii ka horeeyay ay diyaariyeen madaxda diblomaasiyadda ee dalalka qaarada Afrika. وعنا مدحنا قارة أفريكا أطالة إن الدردر قليان وضا شاقين تاهير قارة داد إكادا عيسا قارة أفريكا سيدي لو قاري لها وجيدوينكا إيهيولكا ويا له قارة أفريكا danjiraha Djibouti oo fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia mudane Maxamed Idris Farah oo wareysi si warbaahinta qaran ayaa waxa uu ka waramay isku diyaarinta shirkaasi midowga Afrika isaga oo sidoo kale ka hadlay qodobada ay ka wada xajoonayaan madaxda qaarada Afrika. Hadalkiisina waxa ka mid ah sidatan: waxaan maanta sugeynaa inadii Ilaahay raaho in madaxweynuhu Ethiopia uu ku soo dhaadhacay magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka madaxda ay ka furmayo Britain ee Addis Ababa iyo bariga saan dambe oo ku xigo shirka in Addis ka dhacay bisha 12-keedii goob madaxweynaha la casuumadeeyay hoggaanka ay nasay aaga la ilaahay xag United Nations ku xiran inay kubciso dhaqaalaha wadanada Afrikaanka kamida oo madaxweynuhu isaga iyo shan madax oo kale in Afrikaana ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha Ethiopia, madaxweynaha Kenya iyo kuwa kaleba ay xaggaasi ay ka sheegaan horumarka nin walba dalkiisu gaaray in taasoo in laga hadlo ay tahay horumarka iyo caafimaadka iyo in baaxadda shirka intaba markaas sidii waxaan shirkaha inuu madaxweynuhu qodobada ballaaran ka jeediyay tahay shirkaha hoteelada shirka madaxda Afrikada oo ka dhacay Nairobi saan dambe ee magaalada Addis Ababa oo madaxweynuhu de ku imanaya isagoo oo soo ansixiyay in waxa afka gaalada lagu leeyahay isleka ama sida isdhexgalka dhaqaale ee Afrikadu ay u hirgelin lahayd qaraarkaas uu madaxweynuhu ku soo saxeexay magaalada Kigali sanadkii hore oo maantana in uu ansixiyay marka ay baarlamaanku ay iyagu soo ansixiyay madaxweynuhu hadii ku dhawaaqay inuu kaasi wax idin gala xaqayga yahay in markaas waxa rajaynaynaa shirkaas oo shir muhiim ah inuu madaxweynuhu ka hadlo shirkaas oo de maanta uu hoggaaminayo in Afrikada hoggaaminayo madaxweynaha Kagame oo ku hoggaaminaya isagoo magaca in degmadeena in xilka uu tabin doono madaxweynaha in Egypt Sisi Abdul Fattah Sisi oo sanadkan imika 19-kii goor dheeraa 20-kiiga in xilka Afrikada hayn doona markaasi wax badan oo taariikhaynaas dhex socda markaas waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu la soo gaadho isagoo wafdi ballaaran oo in hoggaaminaya ay wasiir ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Maxamed Idris Farax Abaan ayuu ahaa danjiraha Djibouti oo fadhiya dalka Ethiopia. Isla wararka dalka un haddii aan ku sii socono, wasiirka arrimaha Islaamka dhaqankii oo qaafta mudane Mu'min Xasan Barre ayaa waxaa shalay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar oo kula kulmay xogeyaha guud ee ururka iskaashiga dalalka Islaamka ee markaa magaciisa la soo gaabiyay loo yaqaano OCE oo ah waliba uu arkacayo Dr. Yuusuf bin Maxamed. Kulankaas ayaa waxaa labada dhinac soo dhaweyn kadib ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Djibouti iyo sidoo kale hay'addaasi OCE ee dalalka Islaamka. Waxaana kulankaasi wasiir Mu'min oo hambalyo u soo jeediyay ururka OCE oo sanadkan dalka Masar ku qabanqaabiyey bandhig dhaqameedka ballaadhan ee ay ku buhoobeen dalalka xubinta ka ururka OCE. Sidoo kale xogeyaha guud ee ururka OCE ayaa waxa uu hambalyeeyay sida wanaagsan ee jamhuuriyadda Djibouti uga qayb gashay bandhiga carweedkaas sidoo kale bandhig dhaqameedkaas sida isku jiray ka dhacay dalkaasi Masar gaar ahaan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa waxaa maanta u gaaray deegaanka Cali Cune ee gobolka Cartam. booqashada taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa waxa ujeedkeedu ahaa kormeer oo ku gaaray ciidamada qalabka sida ee biir lagu magacaabo ee halkaasi ku sugan kuwaas oo si joogto ah ugu qaata tababaro gaar ah. ciidamada biir ee qalabka sida ayaa waxa ay dhammaystireen qaybtii ugu horeysay ee tababaro lagu xoojinayo awoodda howlgallada waxaana u bilaabaya qaybta labaad ee tababarka xirfadaha iyo sidoo kale qaybta loo yaqaano commandoska.
تريا جودة عيد مدى قلب كاستجنا قال زكريا شيخ إبراهيم أيا واحد دمان وصود ويا حول جلده كلا دوان يتوابرد عيد مدى قلب كاستدا كارهان كوا بير هل كاستد دكان كعلي عنا كقاتم توابر كاست يدو عتمد على شيء أيهين كوا سجارة توابرن توابرد الجوكتة نا قيبهان كهلان إسكاش جايل ليهين عيدا كدل ك المراكن كم تليها جودة عندما دخلت كاسدا يا واحد دجان كاسيا على عنق كتجين ديارتها النوع قمات أو كعيل كابترسكا وحنا هالكاسي مركو جاري سوون أكسن دجان كعلى عنق صورد ويا كابتن عمر علي حسن وتليها عندما دا بير دجان كاسيا كسرهم. تاسكتي تليا جودة عندما دخلت كاستدنا على زكريا الشيخ إبراهيم وسلام سلام كقاطي قار كمدا وتمدا عيدا كاسي بير. رسمبلي 343. أبو زاد مون جنرال. مناسبه داسي كسوكو تليها غوداي عندما قلب كاستدنا قال زكريا الشيخ ابراهيم ايا وحا كقيب قاتوي جنرال طاهر علي محمد جنرال حسن علي كامل يسراكيل سلاو كميدا عتوبيدا عندما قلب كاستي دالكا وحانا اوغو هورين هلكاسي كهادل كابتن عمر علي حسن تليها عندما بير وحانا او كوارمي توبرده جوجتدا اه عندما بير oo iyagu la aasaasay sanadkii markii waa 2017kii ciidamada beer ayaa waxa ay ka dhasheen aragtida horumarineed ee ciidamada qalabka istee oo qabtaliyaha guud ee ciidamada qalabka istee jeneraal Zakaria Sheikh Ibrahim waxaana toobarad joogta ah ay ka helaan ciidanka Mareykanka iyadoo toobarkaas uu ka dhashay iskaashiga wanaagsan u dhaxay ciidamada qalabka istee Djibouti iyo sidoo kale ciidanka dalkaasi Mareykanka waxaana intaas ka dib ciidamada toobarkaasi ka faa'iideystay ka faa'iideysanaya ay soo bandhigeen dollar tus kala duwan oo toobarkaasi iyo toobarka dollar tuskaasi ay sameeyeen ay qaybo kala duwan ka koobnayd sida toobarka hawlgalada kala duwan ee ciidamada qalabka istaa habka iyo nidaamka loo xoojiyo wada shaqaynta ciidamada xilliyada dagaalka iyo sidoo kale ee qaabka jirdhiska iyo sidoo kale ee koorkoorka ee ciidanka qalabka sida ay ku horo u mareen تليها جودة عندما دخل بكاستدنا قال زكريا الشيخ إبراهيم أيا واحد وصول دوين دمان توبرد عسيح وجنت أود حرف ضيا قانتم إذا مدى بير مناسبة عسيا أيا واحد لجودون سيا هذا بلا ذاك الدوان عندما توبر كاسيم كلمة هري كسوق قال يلا تليها جودة عندما دخل بكاستدنا قال زكريا الشيخ إبراهيم وبلا ذا درجة كورينا وقط علي توبر كاسيا أسكت كلمة هري كسوق شيء ويسوق أمر كرت المامي وتليها جودة عندما دخل بكاستدنا قال زكريا الشيخ إبراهيم حول كرني ماذا عندما دخل بكاستدنا جبوتي جارهان عيدا كبير سدوا نعكسنا توبر جوكتا أي وجران مر والبا جارهان دجان كعلي عني أي كسوقيهين أنا مناسبة داسك يقرب قاتد ما أنسى ركيش عندما دخل بكاستدنا يقرب قلي gidiga si taliya guud ee ciidamada qalabka sidoo kale Zakaria Sheikh Ibrahim maanta uu ku gaaray deegaanka Cali Cune ee ka tirsan gobolka Carta ciidamada Beer kasoo koob howlgalka toobarada kala duwan ayaa waxa ay taageero joogta u fidiyaan dadka reer miyiga ee ku sugan deegaankaasi Cali Cune eegoo adeegada kala duwan dadkaasi u baahan yihiin ka caawiya adaba taliyaha guud ee ciidamada qalabka istaajana qaar Zakaria Sheikh Ibrahim oo qodobad qiimo iyo qayo ku falad halkaas ka jeediyay ayaa waxa uu amaanay hawlkarnimada ciidanka beer waxana uu wada taliyo batayogani gurmadka degdeg ah loogu taragalay haduu ilaahay nagaarsiyo iniguna aad goosataan lama kelmo baniga oranay oo kelmad keliya isku ah
waxaad yeeshaan dhegihiinna iyo dhaayihiinna iyo qalbigiinna iyo dareenkiinna afartaaba iisoo horjeediya dowladda asxaabta aan ahay Mareykanka inay noo dhisaan ciidan 400 ka kooban oo degdeg inoogu dhisaan. Shirkii ugu horreeya wuxuu ahaa 2017-kii waxaana ku talagalaynaa inuu noqdo batayooga ciddada loo soo bixiyey ummadda loo wada sheegay shacab iyo militariba la wada ogyahay. Madaxdii waddanka qofan maanta ogeyni ma jiro. Maraykankana iraa koongareegooga way ogyihiin batayooga. Magiciisa marka la soo gaabiya bir baa la yidhaha. Xooggiinnu insha allahu birtaha noqdo. Xooggii aad leedihiin oo waddanka wax ugu qabanaysaan ood cadow wax kaga qabanaysaan oo baahidi kasta oo leedihiin tirtaba aad birtaa ku noqonaysiin inagana nagu xidhanta baashaas. Marka hore ma soo joogtan xaggani inalamaan hadal laakiin maanta waa inala hadlaya. Waxaan hadalka iga keenay wax weeyaan qayb inaga inaga mid ah ayaa la abaalgud la siinaya. Qaybtiisii ugu horreysay ayaa laydi siin maanta. Sidaa darteed ayaan u nimidnay idi hadalkeenii ku soo jeedinaya. Waxaan jecelahay inaad fahamtaan kelmadda aan leeahay, inaad jiljilaa lidika arkin, inaad ka sii badisaan halka aad joogtaan. Haddii ini maanta mari weydo muxuu ahaa abaalgudka ama waxaa la siinayay mari weydo. Inta kale waqtiyaga inay sugaan ilaahayna baryaan xooggoogii iyo niyadoodii iyo dadnimadooda inay muujiyaan. Sabriyaasha, dabaaldegyaasha, u dulqaata arriga taana waxay u baahan tahay inaad loo dulqaato. Korkaad sabirtay meel gaadho inaad khaaliga wax ka kusinaya. Waxaa loo baahan yahay inaad dariraa u shaqaysaan si aad dalkiina meel uga gaadhaan. Si maanta arrinta ay nagu talagalay aad sharabteeda wax uga gaari kartaan. Raggiina dhalinyarte aanu marinaya waa howlkarka maanta loogu talagalay inaad wixiina ka baxdaan sharabta waddankiina muujisaan. Ifkana waad macaashi doontaan, aakhirna waad macaashi doontaan. dowdayaal waxaan bartamaha ku jirnaa war wixii dalkeedii wadda naga soo gaaray qaybo ka mid ah akhbaaraadka caalamka. Haddii aan sameyno hordhac ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Cote d'Ivoire Guillaume Soro oo sheegay inuu xilka iska casilay shalay, iyo sidoo kale dab qabsaday xarunta kooxda kubadda cagta ee Flamengo ee dalkaasi Brazil ay leedahay oo 10 qof ay ku dhinteen. Kuwaas xagga dambe ayay yihiin oo waa akhbaaraadka caalamka daawade, balse waxaan ku sii soconaynaa wararka kale ee dalka ee noo hadhan. Xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD ayaa waxaa ka qabsamay kuna looga hadlay kaaligelinta haweenka. Kulankaas ayaa waxaa shir gudoomisay gudoomiye ku-xigeenka ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Warkaasi faalladiisa waxaa soo akhrinaysa wariye Makacabdi. iyadoo ay qayb ka tahay dib u habeynta xarumaha horumarinta bulsho, xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxay martigelisay Khamiistii shir ay gudoomisay gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi UNFD Xasna Xumad Ebilile oo ay u joogtay xogayaha guud ee UNFD Fatuma Muusa Cabdi iyo Agaasimo Ruqiya Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo halkii ugu horreeyay oo soo jiitay kulamo badan ayaa ujeedkiisu yahaa saameynta aqoon isweydaarsi ku salaysnaa arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale hab kor loogu qaaday horumarinta dhalinyarada. Maanta shirkan loogu yeeray aad ayuu noo cajabiyey. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xaafadda waxaanu noo cajabiyey haddii lagu noqdo dhaqankii aynu hidaha iyo asalka u lahayn sheeka caruureedii oo aynu ku barbaarino awlaadeenna waa runtii waa guul weeyaan. Waanaanu insha allah bilmilaahi kariin ku dadaali doonaa maxay ahayd sidii hawshaas u hirgeli lahayd sheeka caruureedaas oo ay u hirgeli lahayd. Sheeka caruureedu runtii maaha wax ciyaara, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa fikrad qaaliya, waa wax maskaxda la rabo in laga keeno. Waxaanu rajaynaynaa markaanu hooyo haddaan nahay ku dadaalla arrintaasi ee aanu xaggayaga ka hirgelinayna awlaaduna xafidi oo iyaguna ay maxay ahayd kuwa kale sii xafidsiin doonaan sheeka caruureeda oo markay sii xafidsiin qaarba qaar u soo dhiibi doonaan oo insha allah haddii aanu maalmaha qaar cayimano ay noqon doonto wax loo soo hiloobo oo loo yimaado oo la daawado oo islaam waliba ay keento hableheeda iyo inamadeeda yaryar oo markaasi maxay ahayd halkaasi xawaya yar iyo xulba laga sheekaysto. Marka insha allah waxaanu rajaynaynaa inay si fiican u hirgasho wasaaradda ciyaaraha waanu ku hambalyay.
islaararka dalka oo iyadu ay la xidhiidho barnaamijyada xoojinta nadaafada ee bilicda caasimada xafiiska meeriga Jabuuti waxa uu ka wargelinayaa dadweynaha wadooyinka ganacsiga la fadhiya in wadooyinka ay baneeyaan sidii loo kordhin lahaa bilicda caasimada Jabuuti. Wariye Maka Cabdi ayaa warkaasi noo haysa. iyadoo ay qayb ka tahay horumarinta magaalada madaxda duqa magaaladaasi Jabuuti ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyada loogu talagalay nadiifinta wadooyinka dadweynaha madaxa xafiiska meeriga Cusmaan Cabdi Xasan iyo superfeega arondishmaga xaafada Plateau Cawaale Maxamed Fod iyo madaxda sare ee meeriga ayaa gaaray wadada Venice si kor loogu qaado wacyigelin dadka goobaha si ka agdhow looguna wacyigelin lahaa nadaafada. Hawlahaasi ayaa waxay qayb ka yihiin nadiifinta magaalada madaxda Jabuuti ee hormoodka ka tahay xafiiska meeriga. Mas-uuliyiinta meeriga ayaa ka dalbay dadweynahaasi in ay dhowraan nadaafada kana ilaaliyaan dhammaan wixii waxyeelo u geysanaya deegaanka iyo goobaha ka agdhow badda sababtoo ah goobahaasi oo ah meelaha dadweynuhu aadka waqtigooda ugu qaataan. Waxaan joognaa dariiqii magaalada u bilic badnaa ee Koolish la ilaaho waad aragtay tasawiirihii waxaan soo tusnay dhulkii caanka u ekaayeen dadku meeluhu si u foolxumaayeen dalilihiina aad ku arkaysiin marka ujeedada ugu leedahay prefecture-ku meeri waxa weeyaan dadka u dignay. waxaan leeyahay dariiqa caankan ee bilicda magaalada aad uga ciyaaraya inay dadkaas ka guuraan looxaanta iyo furaashada kuraasaha ee dhigteen inay gurtaan marka in yoona mudan siinay waan isla fahmnay dadkii in maqaaxi samaysatay iyo in jaad iibisaba maadaama libaata u imanaysa haddii maanta aan wada guri lahayn ifyada waad aragteen guraysa cambuudi iyo wuxuu kudaafta aan guranay iyo kahaan qoryaha oo la jajabinayaa kuraasaha foosh xun oo la jajabinayaa marka waxaan leeyahay dadka walaalow meesha meel ka runtaga anaguna meesha waxa laga dhigayaa meel sibilkii iyo in la arka ay tahay oo meel qurux badan laga sameey sidaa maqaaxiyaasha kale naga dambeeya soo aragteen wax yaa laga ururka waalidka ardayda wax ka barata dugsiga xaafada Engeel ee hoose ayaa waxa ay dugsigaasi gaarsiiyeen deeq qalab waxbarasho oo bogaag iyo sidoo kale qalabada kala duwan ee adeegsiga waxbarashada ka kooban. deeqdaas ayaa waxa ujeedkeedu u ahaa sidii ardayda looga caawin lahaa inay hesho waxbarasho tayo leh waalidkuna doorkiisa uu ka qaato. waxaana deeqdaasi gudoomay mas-uuliyiinta dugsigaasi xaafada Engeel ee waxbarashada. talaabadaas ayaa waxa ay ka dhalatay wada shaqaynta ka dhexaysa waalidka ardayda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfaduhu ay u eegmatay dugsigaasi waxbarasho ee xaafada Engeel. waxaana kulankaasi gudoonka deeqda uu qabsoomay jawi wanaagsan iyadoo labada dhinac xadiida ay isweydaarsadeen. wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha in Jabuuti ay soo gaarayaan koox khabiira caafimaad oo ka socota hay-adda Meesena lagu magacaabo ee qaliinka xagga wadnaha. kooxdaas ayaa waxa adeega caafimaad ay u sameyn doonaan bulshada reer Jabuuti gaar ahaan dadka bukaanka ee ka cawda xagga wadnaha. haddaba warbixin ka warramaysa booqashada kooxdaasi ay ku imirta Jabuuti waxaa soo jeedinaysa wariye Maka Cabdi. wasaaradda caafimaadka ayaa ka wargelinaysay dadweynaha in hay-adda caafimaadka ee Meesena ee qaliinka wadnaha ay joogi doonto Jabuuti 10-15 bishani taas oo wada hawlgal caafimaad oo gaar ah waxayna qabini doontaa howlo qaliin xagga caruurta qaba xanuunada wadnaha. ujeedka howlahani caafimaad ayaa ah kormeer lagu soo xulayo dhammaan caruurta qaba xanuunada xagga wadnaha ee u baahan qaliin degdeg ah. sidaasi daraaddeed wasaaradda caafimaadka waxay weydiisatay waalidiinta caruurta qaba xanuunadaasi wadnaha inay si weyn uga soo qayb galaan howlahaasi qaliin oo ka socda isbitaalka Pelti ee qeybta wadnaha. dadweynaha reer Jabuuti taasoon ku ogeysiinayno inay noo imanayaan iskaashi dakhtaraa takhasusa siiba professoro ku takhasusay jixitaanka wadnaha. ururkaasi wuxuu insha allah wadankeena hayaa bishan aan ku jirno February bisha labaad min 10-keeda ilaa 15-keeda ururkaasi wadankeenu imanayaa. marka waxaan baaq xagan uga jeedinayaa caruurta ay hore u jeexeen Meesena chirurgie cardiaque ee Faransiiska la geeyay amba Monaco lagu soo jeexay inay caruurtaasi waalidkoodu soo qaadaan dosiyadoodii oo kaamila inay la imaadaan waqtiga aan taxadiday serviceka cardiologiga ee dakhtarka weyn inay imaadaan iyagoo dosiyagu u dhan yahay. qaybta kale inay timaado looga ujeedo halkan waxa weeyaan qaybta caruurta laga arkay wadna xanuunka ku dhashay amba mar dambe ku dhacay
dalal ha noqdo amba nooc kale ha noqdo oo dhaqtar la socdo aanu wali adeegsan jeexitaan qaybtaasina waxaan doonaa waalidku inay ka jawaabaan baaqa ay dhaqtarka weyn ee PTA ee maadaan muddada aan sheegnay 19 ilaa 19 aga sportiga garan kubada cagta koobka Djibouti hadii aan ugu dagalo kooda kubada cagta ee asaas telecom ayaa waxa 5 gool iyo hal ay kaga adkaatay kooda kubada cagta ee gobolka Dikhil goolasha guusha ayaa waxa kooda telecom u dhaliyay ciyaartoyasha kala ah Fatay oo weeraryaan ee sidoo kale Ducaale oo xagga hore uga dheela kooxdaasi telecom sidoo kale waxa wada ciyaaray kooda kubada cagta Arta Solar 7 oo iyaguna waxa ay ka adkaadeen kooda kubada cagta xafada City Stade waxana ay kaga bediyeen 4 gool iyo ibir sidoo kale SDBK ayaa waxa ay laba ay koobka Djibouti ay reebtay kooxda kubada cagta ee Kartile haa gool kulega ee Plante ayaa ku reebtay sidoo kale jaamacadda Djibouti waxa ay ka adkaatay kooxda Xiyaablay 5 gool iyo ibir oo jaamacadda ayaa soo baxday ciidanka ilaalada jamhuuriga kooxda kubada cagta ku ciyaartana waxa ay 5 gool iyo hal ay kaga adkaadeen kooxda kubada cagta ee Jean Jago Angela waxa ay iyadu la ciyaartay kooxda kubada cagta ee ciidanka Gendarmeriga. Gendarmeriga ayaa ku adkaaday 2 gool iyo hal oo wareegay koobka Djibouti. Ugu dambeyna kooxda kubada cagta ee Porka ayaa waxa ay ka adkaatay kooxda kubada cagta ee EAD ku ciyaartay 2 gool iyo hal. Sidaasna waxa ay ahayd koobka Djibouti kooxaha soo baxay ayaa idin soo tabinay. Haddii aan ku sii socono wararka kale ee dalka xubnaha maamul goboleedka Dikhil ayaa waxa ay isku yimaadeen kalfadhiga caadiga ee sanadka cusub ee maamul goboleedka. Kulankaas ayaa waxa gudoomiyay gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil mudane Cabdiraxmaan Yunis Are waxaana lagu soo qaaday qodobada kala duwan ee ah miisaaniyadda maamul goboleedka xoojinta adeegyada maamul goboleedka ee sidoo kale dardargelinta tallaabooyinka adeegyada ah ee dadweynaha gobolkaasi Dikhil ay ka helaan maamul goboleedka kulankaas ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha maamul goboleedka isagoo ka waramay qorshayaasha u yaala maamul goboleedka waxaana sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Dikhil aanu sharaxay iyada oo mas-uuliyiinta iyo markaas qaybta canshuuraadka ee hotel Desabour ay nala joogeen iyaguna noo si fiican inagu martay nagu mashaxeen kadib waxaan qaadanay in 3 qaybood aan lacagtaas aan u qaybino maasaaniyadda markaas aan u qaybino qayb markaas aan lagu shaqeeyo oo bujeedda fagsoonmaal la yiraahdo nidaamkii ma dartay shaqadii seetay u yeelato ma dartay wax lagu qabto qayb ma dartay aan wax action social aan oranno oo waxa weeyaan magaalada wixii hawlo ka jira aan kaga qayb galayno ee dhismo haday jirto iyo ma daragtay dib haday jirtaba aan ku daboolayno marka waxaan u mahadcelinaynaa in ugu horeeyo in siyaasadda iyo fikradda madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo iska lahaa oo gartay inuu maamul goboleedku xumin adag oo xumin ma daragtay hawlo ka hawlgala gobolka uu noqdo arikana ma dartay ugu daqay waxaan leenahay waad mahadsan tahay in shaqadeedana sideedaan looga soo bixi oo maanta insha Allah waan fulin aga ciyaarta dabaashana wareega afraad ee xirirka Djibouti ee dabaasha horyaalka oo qaban qaabiyo ee dalka ee ciyaaraha dabaasha ayaa waxa ka qabsomay gobolka Obox waxaana ka qayb qaatay ciyaartoyo fara badan oo ka socday gobolka Tajoora ee sidoo kale gobolkaasi Obox ciyaaraha dabaasha ee gobolkaasi Obox oo marti geliyay oo isagoo qayb ka ah horyaalka Djibouti ee ciyaarta dabaasha ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhalinyarada ku wanaagsan xagga dabaasha ee labadaasi gobol ee Obox iyo sidoo kale Tajoora oo waqooyiga dalka xiriirka Djibouti ee dabaasha mas-uuliyiin ka socday iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Tajoora iyo Obox ayaa waxay ka qayb qaateen ciyaarahaasi dabaasha ee ka dhacay gobolkaasi Obox haddaba xiriirka Djibouti ee ciyaarta dabaasha ayaa waxa ciyaarahaasi dabaasha ay la kaashadeen ciidamada ilaalada xeebaha ee gaardakoodka loo yaqaano kuwaas oo xagga ammaanka ka saacideen xeerarka Djibouti ee dabaasha waxaana ciyaarahaasi ahaayeen mid dhalinyaro fara badan ay ka qayb qaateen ugu dambeynta wadayaal qodobkaasi ayaa ahaa warka xagga dalka isaga ugu dambeeyey waxaana ku soo leexanaynaa akhbaaraadka caalamka iyo qodobada ugu door karoon sidii aan ku soo sheegnay qodobada warka ugu door karoon gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkaasi Cote d'Ivoire Guillaume Soro ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilka hoggaanka baarlamaanka dalkaasi Cote d'Ivoire xilli shalay uu iskugu yeeray kalfadhi aan caadi ahayn xubnaha mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Cote d'Ivoire Guillaume Soro ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay 2012 waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Cote d'Ivoire
ila waladeka soo baxay dalkaasi Cote d'Ivoire ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dalkaasi Cote d'Ivoire Alassane Ouattara iyo sidoo kale Guillaume Soro oo ah gudoomiye baarlamaanka dalkaasi Cote d'Ivoire taas ayaa la sheegayaan in ay dhalisay in xilka iska casilay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Cote d'Ivoire Guillaume Soro sidoo kale khabiirada xagga siyaasadda ee ka faalada dalkaasi Cote d'Ivoire ayaa waxa ay sheegayaan in Guillaume Soro uu kula tawayay sanadka 2020 oo ka qayb qaatay doorashooyinka madaxtinimada ee ka dhacay dalkaasi Cote d'Ivoire taas oo wali madaxweynaha dalkaasi una shaaceen in mar kale uu ka qayb qaadanayo doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi Cote d'Ivoire ugu dambeyna daawadayaal kooxda kubadda cagta ee Flamengo ee dalkaasi Brazil xarunta ay ku leeyihiin dalka Brazil oo ayaa lagu sawiramayaa in shalay gali dambe dab holcayay oo qabsadeen waxaana halkaasi ku dhintay ku dhawaad 10 qof oo ka mid ah ciyaartoyaasha da'yarta ee kooxda kubadda cagta ee Flamengo ee dalkaasi Brazil ku dhawaad 10 ciyaartoy oo da'yarta ah oo kuwa E-disadka loo yaqaano jirka yar ee dalkaasi Brazil ee Flamengo ay leedahay ayaa halkaasi ku qurwaayeen qodobkaasina waxaa ugu door korona sportiga durida daawadayaal waxaan hadaba warka warnamada tan ku mudoona aniga tagayna sidaasi nabadgelyo